السلام عليكم. شنو هذا صحابته؟ ما انت حكى لنا احلي هذا هيستوري تكن اوكي، وحكى لنا وحياه مهم كأرضي انه يخان مركع تاعي ميديكال ستودنت خاصه مركع كلار الشيب كادي سي تركي ارضي ذا بيزك ما 10 كان كم صاب سنه ارضي ذا كلينيكال اهان او سبتالا مركع تاعي او وباهن ان انده افرمال. سو هيستوري تكن مركع ومهم عفماتك مركع لها الله انها تخاني بيكوز هيستوري تكن كحكم يدعي وحياه اساس كوا patient-ka ama bukaanka diagnose loogu gaaro. Haddaa history taking taqaanid macnaheedu waxa waaye bukaankaaga inta badan waxa waaye xogtiisa ama macluumaadkiisa waa ogaan kartaa, waana ogaan kartaa cudurka ku dhacay ama waxyaabaha inta badan keeni karo inuu bukaanka xanuunsado. Soo marka history taking-ka muhiim ayuu noo yahay. Maanta waxaan ka bilaabaynaa marka general history, okay? History guud ayaan galaynaa. لكن مرة خاركود حاجرو بيجين دي هادو كوي ماذا وكالي كا جست بين وكالي سبيسيفيك وحاجرو او محالي رهذا هيستوري تكين عا مركز حوق ساريست. لكن ما انتو حكا لينا جنرال هيستوري بيجين دي مركو نوي ماذا جنرال هيستوري سيدا وقالي كرنا كو حقوري وحلي رهذا ايدنتيفيكيشن اما وحلي رهذا بيرسونال داتا. اوكي بيرسونال داتا مركز معنى دو حواي in xogta patient-iga uga kartid personal data waxay ka kooban tahay ilaa qodobo badan waaye. Aragna waxa ugu horeeya ku number 1 name-ka patient-iga ku markuu ku imaado bukaanka waa inaad qoran kartaa magaciisa saddexan inta badan, laakiin inta badan waxa la adeegsadaa afarta magac ugu horeeya. Okay hadda saddex magac laga tagay afar magac because maybe low patient isku saddex magac ku imaan karo. So marka age-ka ayaa ku xigo. Age-kana macnaheedu waxa waaye waa qofka inaad qortaa da'diisa ama qof yara ama qof dhexdhexaad ama qof weyna because cudur qaar waa lagu kala duwan yahay patient-iga. Okay hadduu cunug yar yahay cudur ku dhaco dadka waaweyn kuma dhici karo. Sexiga waa lagu kala duwan yahay asina male iyo female. Okay waa inaad qortaa marka markuu ku yimaado bukaanka iyo nooce waa ma male mise female inaad ogaa kartid. Okay because cudur qaar ayadana lagu shakinaya male-ka female hadduu yahay cudur qaar ayaa lagu shakinaya. Nationality inta badan nationality lama isticmaalo laakiin nationality macnaheedu waxa waa qofku intuu kasoo jeedaa iyo waxyaabahaas inaad ogaa kartid sometimes because cudur qaar waxa waaye waddamo qaar oo kale haddii la fiiriyo cudur qaar specific ahaan jiro. Marital statuska and number of children qofkan inaad weydino ma single mise married. Okay marital statuskiisa hadduu yahay married hadduu yahay ama nin uu yahay uu guursaday meeqa ilma u joog inaad ogaa kartid, haddii uu tahay female inaad ogaa kartid aydan. Okay next of kin wax muhiim maaha. Occupation kan sideedaada ugu gudbi doona. Occupation occupation macnaheedu waxa qofkan muxuu ka shaqeeyaa. Okay qofkan muxuu ka shaqeeyaa muxuu qabtaa asiga inaa ugaa karnaa asiga. Okay iyo sidoo kale address number meeshuu degan yahay muhiim waay. Addresska ama meeshuu degan yahay patient-iga inaa ugaa karo. Okay addresska iyo telephone number-kiisa. Okay marka occupation ka wadnaa meesha occupation laga soo gaabi. Occupation marka macnaheed maxaa qofka muxuu ka shaqeeyaa muxuu qabtaa ma ganacsata miya dukaan muu gadaa dhaqtar miya inaa ogaa karno. Okay addresska qofka intuu degan yahay degma tusaalaanu kale degmaduu degan yahay marka laga hadlayo xadda xamar oo kale ma hoodan uu degan yahay ma wuxuu degan yahay xamar jijab ma wuxuu degan yahay madiino inaa ogaa kartid iyo telefoon numberkiisa qofkan inaa qoran kartid. Okay sideed sidoo kale time date of admission hadalkan muhiim waay because waa inaad qoran kartaa waqtiga bukaanka isbitaalka la keenay waa macluumaad hadhuu ku maxaala yirahdaa wax rasmi doona waay. Haddaa ka tagtid date of admission patient-iga waa kuu dhammaatay micnaha. Okay micnaha halis waayo date of admission patient-iga lagama tago waqtiga bukaanka isbitaalka la keenay inaad qoran kartid. Iyo sidoo kale qofkan waxa hadda koor dhiiggiisa nuucu yahay inaad qoran karno. Okay rh groupkiisa positive negative inuu yahay inaad qoran karno. So personal data waxa ugu muhiimsan maxaa waaye waa nameka waa ageka qofka inaa ogaa karna sexiga inaa ogaa karna marital statuska inaa ogaa karna qofka iyo sidoo kale occupation muxuu ka shaqeeyaa iyo address telephone number inuu qoro. Okay waxyaabahan kan ku wareerina waa idinka tirtira so important maaha xitaa kan so important maaha. Okay iyo sidoo kale address numberka waa inaa ogaa kartid qofkan ah maxaa la yiraahdaa meeshuu degan yahay iyo telephone numberkiisa. Okay kanna maxaa waaye waa inaad ogaan kartaa time of admission goorma isbitaalka la keenay bukaanka ABOH iyo RH groupkiisana sometimes le waaye inta badan lama isticmaalo. Okay ABO iyo RH groupka. Okay
وحك محاك وحي مرك مرك كسو قد منه معلومات كي جيب بيرسونال داتا بكونك حقتي تصور يسري وحاك وحي وجيف كومبلاين وحلي لا اوكي جيف كومبلاين معين محاوي موحو بيجنتي اسبتال كوبي مالي اوكي جيف كومبلاين كومبلاين معين محو وحو كعبان اي بيجنتي اوكي سو وحاك قرينا مرك هاد وحاو يدينينا بكونك جيف كومبلاين مرك محو اسبتال كوبي مالي بكونك محو كعبان اي اسبتال كصوبتو كوبي مالي محاوي اوكي سو جيف كومبلاين and it is duration هذا الكلام مهم ضد قارا بس waxay ku qorayaan jif complaint patient kaliya ku qorayaan waxay ka tagayaan duration ga iska ilaali marka jif complaint waxa waa patient isbitaalka maxaa keenay maxuu ku imaaday salaano kale waxa ku imaaday meeshan waxaan ugu qoran frequent bowel motion okay frequent bowel motion macna waxa waa daareeya waa macna okay daareeya daareeya waa marka daareeya marka macneed maxaa waa marka daareeya daareeya macneed waxa waa marka waa shown patient ku imaaday okay frequent bowel motion okay marka daareeya fiiri patient wuxuu ku yimaaday frequent bowel motion macna waxa waa daareeya okay and patient marka waxa meeshan la socdo fiiri 2 days duration kala shay okay so marka bukaan marka ku yimaado hadduu ka cabanaayo daareeya hadduu ka cabanaayo ama frequent bowel motion waa inaad ahda min qabri aya maxal yiraahda xanuunku u jiraa okay daareeyada may khabriya shubnuusa inaa weydiisido okay so inta hadalkan ingiriiska maxal u dhahay waa complain we made the patient come to the doctor okay waa wax uu ka cabanayo patientii oo isbitaalka la imaaday oo waxa la yiraahdo jif complain and Brayford ahaa isbitaalka marka Brayford clinic primary health care or hospital okay so example aan u lahay frequent bowel motion waa wax aad sheegayne for 2 days okay so markastoo wax isku dayo inaad duration ka tagin patientii isbitaalka muxuu imaaday daareeyo uu imaaday may khabriyo la imaaday waa inaad qori kartaa okay inta maxaa loo dhahay MB use patients on worries and not medical correct terms hadalkan so important waa arday qaar waxa arkay oo ku qoraayo wax la yiraahdo medical terminology ku qoraayo markii patient ay wareysanayaan su'aalaha kale patient ee isbitaal noogu imaaday wuxuu ku imaaday daareeyo ku imaaday shuno ku imaaday so daareeyo waa terminology waa waxa waaye waa hadal caafimaad waaye oo maxalli inta badan lama adeegsado okay so bedelkiisu waxa adeegsanay marka frequent bowel motion frequent bowel motion macna qof frequent bowel motion macnaheedu waa qofka waa shub mooyaa waa macna okay daare inta aad dhileed marka waxaa inta badan inaad aad fiican inta badan frequent bowel motion inta badan laakiin lama isticmaalo frequent bowel motion isbitaalada hadda caadiga waxa laga isticmaalaa daare oo kale okay laakiin adiga marka history qaadaysid isku day inaad ka fogaatid terminology inaad ka fogaatid okay inaad dhahdid ba frequent bowel motion oo ku imaada patient for 2 days hadalkaas macaan waa markuu fiican yahay laakiin haddii terminology qortid aad aad patient wuxuu ku imaaday daare patient uu ku imaado salaano kale patient uu ku imaaday shortness of breath uu ku imaaday and SOB SOB uu ku imaaday SOB waxa laga soo gaa shortness marka hadaa ii qortid ka waran marka patient uu ku imaaday dyspnea hadaa ii qortid ka waran dyspnea okay dyspnea macnaha waxa qoreysay shortness of breath aad yar ina qortid waxa ii qortid dyspnea patient uu ku imaaday dyspnea qalad waa marka okay هذا الترمينولوجي ده اسكي الهاري ديزني معناه محاوى وا شورتنس اوف بريث ومعناه بيجي نيفا كو دغن لكن ها استعمال ديزني وحا استعمالها شورتنس اوف بريث اوكي هذا العادي بكون كو شيغا ماركاس تقرو هادو كو علوشه حنونوسو ان وا شوب مويا هادو كو وحا قري فريكوينت باول موشن ان هادو كو محل يرادا نيفتا اي ديبوسو وحا قرتا شورتنس اوف بريث سو اسكي الهالي ماركا ديزني اي وحا واس ان اوكي ام بي وا شيغنا okay next slide marka example lagu qoray oo ma sha Allah waa kana example ka fiiri hada and waxa lagu dhahay calf with blood don't write hemoptysis patient yahay ku imaaday and calf ku imaaday okay wuxuu calfin a blood dhiig uma tagaa patient ha qorin marka hemoptysis ha qorin hemoptysis macnaheedu waa inuu qofka dhiig man tagaa laa laakin inta hemoptysis qor lehed waxa qorta calfin a blood okay qofkan dhiig uma tagaa sida hadal caadi ugu qor and patient yahay wuxuu ku imaaday abdominal distension don't write ascites okay ascites macnaheedu waa qofka inuu caloosh birisin yahay laakin ay bi ku jirto laakin isku qorin macnaheedu ascites ha qorin en waxa qorta abdominal distension qofka calooshiisa waa baranta qor okay painful micturition patient yahay wuxuu ku imaaday kaada guuso don't write dysuria ha qorin dysuria okay qofkan hadiin dysuria waay laakin waxa qorta painful micturition qofka waxaa qortaa kaadidiis waa guusa kaadida gubto aqort ii qor okay because terminology markasta aad qortid dhaqtarku waa kugu wareeraa waa lagu wareeraa terminology iska ilaali marka waxa rajayna inaad fahantay and history of present illness waxa waaye wax la yiraahdo
analyzing of Jeff Komblan. Okay? Analyze in Lusame. Hadalkan, had the Hassoman and San Patient, the Okui Mali, and painful maturation. Kikadisa, a goose. وحالا مركو حلوسم وحلوسم مركو history of present illness okay history of present illness معناه إنه حواء وح analyze لوسم يا وحالا صفر فرع okay وحالا صفر فرع جيف كم بلانك على صفر فرع خوف كم حكوي ما هذا يتسألان وكل ش داري حكوي ما هذا and داري مركو حكوي ما هذا frequent bowel motion حكوي ما هذا وأنا قرطة and onset كقرمي واي and onset okay onset مهم واي and وحان وح سو بودميا نسو واحد إما هذا واي وأنا أقول كرتها frequent ما يقمن وقف كان شمي وأنا أقول كرتها character نوعي أهد color of داري نوعي واي معنا إن لا ترى عن ريو جيف كومبلاينكا أو حلو يقانا بحالي راه هيسترو برسنت إليس وان نو مهم وهذا لكن هذا أنت سفي عن مو هذا دون نو وحاو هذا دون نو سفي عن مركا specific هذا دون نو أتصنع جست بين specific مركا كان دون نو هيسترو برسنت إليس سفي عن جه جه دون نو إن شاء الله لكن هذا حرق هنا يقول و history present in his power و analyze in lusame و in la furfura jif kum blank il soche ok review of system marka kaso bahna marka history present in his ka و hala gala allo review system ok system yadi la somare system yadi o jirke eh mhali su ala kufka la guwidi ok and hadal mashan haku khoran the aim is to find out inko whether there are other symptoms which the patient mujida sobtu allo lo guwidina mhawa system yadi kali jirke lo guwidina because حاليا وانو بكونك وحيا وقع وكل شيء قلنا انو إلهوي صارانو كل بيشن ده حكوي معاي على الحنون وكل حكوي معاي إن عو إلهوي إنه ماذا حنون كل شيء سو هذه مركب سيستمية ويد ويد مركب ماذا حنون إيه ماذا حنون مجرى محليرة ورر ما دريمي يعني سؤالها سويد مركي أول وجه رسيس ريفيو في سيستم واكنا بعد فيري كارت فسكو سيستم مركي اللي جو كله إن بيشن تيجي مركب and review system marka sameeyneenu cardio vascular waxa ku weydiinina just me ma jiro disney ma dreamy maana short of breath ma dreamy orthopne ma dreamy proximal disney proximal nocturnal disney palpitation waxaan ada weydiinay okay git oo kale waxa ku weydiinay inta badan soo mooda qaadanin git cardio soo qaadanay because wa in slide ku dheerada aad u diidinay okay like insha Allah soo buug hatta waa isii doona dartin git waxa ku weydiinayna an roxy ma jiro abdominal pain ma dreamy حال altered bowel motion and لب لب منطق ما أدريمي ما جرو ويل لس ما جرا متميز ما جرو وديك منطقتي وح وكلر كايز بدل ما جرو يعني عن تد الختان كذا من كل بي سحر هذا وح أكو أركز ما جرا ما أنا حيا واس هنا وين okay كاسو حلو خلنا review system okay لو system هاد كسو خالين لكن وأنا ويد زي أنت بدنا system يجيك بس تي medical and surgical history بيش تي مهم وأنا ويدنا een caafimaadkiisa haddii koor iyo qalin haddii koor inuu soo maro okay waxa weydiinayna marka wax haddii koor ma jira symptoms oo hadda xaaladaan oo kale haddii ku soo booday oo kale hor ku dhacay ma jira haddii koor isbitaal lagu geeyay oo lagu jiifiyay ma jira haddii koor wax operation lagu sameeyay haddii ku dhawaa operation lagu sameeyay noocu ahaay goormey lagu sameeyay isbitaalkii lagu sameeyay dhibaatooyin ma ka dhashay ina weydiin kartid okay ma jira haddii koor dhig lagu shubay haddii ku dhawaa ma yaa lagu shubin waa kaasa haddii ku dhawaa waa lagu shubay meeqa lagu shubay goormey lagu shubay waa lagu shubay sababta lagu shubay maxaa waaye kadib wax dhibaato ma dhacay complication ina weydiin kartid okay haddii koor sidoo kale waxa weydiinayna hadda koor wax baaritaan lagu sameeyay ma jiro screening wax lagu sameeyay ma jiro oo baaritaan camal ah een sidoo kale waxa hadda koor laga baaray waxyaabo qaar ma jira ana ina weydiin kan okay sidoo kale hadda koor hadii ilmu yihiin oo kale in soo talaalay iyo waxyaas ina weydiino okay hadii sidoo kale ay jiraan waxyaabo u shaksanta yaraantiis ina iska weydiisay cudurro oo hadda koor yaraantiis laga daweeyay inay jiraan in kale haddii qof weyn yahayna hadalka muhiim waa ina weydiisid wax haday sukor jirto haday dhiig kar jirto oo isku og yahay hypertension diabetes okay DME HT waxa lagu soo gaabiyay diabetes hypertension ischemic heart disease oo kale haduu qabo haduu qabo renal disease ina weydi kartid macna chronic disease ma qabtaa ina weydi kartid kwanka because chronic disease in markas tuqofa dudaya wa ina uushi kisid waay wa ina weydiisa okay ina weydiisid inuu qabo wax asma liira ama neef wax epilepsy liira hepatitis TB okay ina weydi kartid and hada female taani sometimes ina weydi karno graviditeeda had meeqa ilmay soo dhashay and meeqa had u joog oo baara ah meeqa ka dhintay abortion kan okay and sidoo kale waqtiga ay hata menarijka ay qaaday goormey caadi ku bilaabmado sanadkeeda hata sometimes haday jiraan waxyaabo qaar oo shakinaysaa okay sida wax liiraado kale brood precocious puberty okay precocious puberty wax liiraado oo ah qofka intuusan da'diis gaarin inuu iska qaan gaaro and liiraada gabadha
بريمن امنوريا اوكي هذا كور عاده اي كما خناتي قبل اني جرتو انكل امنوريا وان عاده مخناته سكندر امنوريا ان لينث اوف منستريشن اوكي حد ولا فعي عاده وقت هو معنا ديس منوريا اوكي عاده اني حنون كدري ميسو مينوريج ان عاده ديجي وحد دافي ان انتركوستال ديسبرينوريا اني حنون كدري انت وقتي قلمده ميني بوس اني محلي هذا اي جويسي عاده دي ابورشن miscarriage mana in il marka soo halaabeen waxa uu waxa marka weydiinayno ministerial gynecological history gabadha marka weydiinayno okay su'aal ay ku jiraan okay family history aidan maxa weydiinayna waxa weydiinayna waa soo aragna waxa weydiin marital status keda married miya divorced miya nin ma kala tagay ninkeed macna separated widow mana gabar oo laga dhintay miya ninkeed ka dhintay inaa weydiin karto okay partner keda name age occupation children ka meeqa ilmo u joogo magacyadooda ilmaha male iyo female inta kala yihiin abaha magaciisa xataa in sometimes ila weydiiyo hooyada meena relatives sometimes walaalaha la dhashay sometimes family history wuxuu aad u muhiim yahay marka laga hadlayo pediatric okay pediatric family history is so important one okay laakiin inta inta badan marital status ka iyo may father of the name waxaasina weydii karno okay een kana noo miisa marka inaan ka weydii karno xanuuna hadda koor oo hadda sidaan oo kale oo hadda loo xanuunsan yahay ama qofka xanuunsan oo hadda koor loo arki ma jira wax hadda koor oo ilmaha ama familka wax qaliin hadda koor lagu sameeyay ma jira hadda koor familka wax dhintay ama ma jiraan haddii dhahdo waha way u dhinteen in la weydiiyo een macna wax ilmaha isku dardaarsan cudur hadda koor ama hergab aad ma jira in la weydiiyo okay social and occupational history hadalkaan asina soo muhiim important way social and occupational history dadka qaar way ka tagaan way ilowaan markii history la qaadaan laakiin social ka muhiim waayo sababtoo ah qofkan waxa ku waa kartaa noloshiisa oo dhan ku waa kartaa okay maxaa weydiinayna fiid salaano kala haday female taa ama male uu yahay and rented guriga ay degan yihiin gabadha haday xanuunsata in la weydiiyo guriga ay degan yihiin ma guri ijaara ma guri ay degan yihiin because sometimes beeshintii qaar haddii guriga uu yahay guri labada degan yahay oo ijaarka uu ku dhib badan yahay oo ogta cudur qaar u badnaan karo so guriga marka in la weydiiyo korontada iyo maxaa la yiraahdaa iyo biyaha iyo sidoo kale xataa yaa bixiya korontada sometimes in la weydiiyo karo guriga meeqa qol ku taala sometimes in la weydiiyo karo sometimes guriga nadaafadiisa waxyaabihiisa because nadaafada waxyaabahaas waa haddii liidato waxaanu sheegay in cudur qaar guriga ku badnaan karo smoking inay jiraan inay qofka adduun labadaba in la weydiiyo smoking inay wax cabaan in kale smoking ay sameeyaan and smoking naftirkiisa wuxuu kale active iyo passive active macnaheedu waxa qofka caadi sigaar ku cabo passive macnaheedu waxa qofku active sigaar ku cabo okay maybe waxa dhici karta ninka inuu guriga caadi u cabo aydan ilmaheeda ay guriga dhex fadhiyaan ee passive ahaan ay baasho qaadaan so in la weydiiyo alcohol mu maleena in Soomaali waxa jiri karto animal relationship guriga in la weydiiyo xataa sometimes markii social laga hadlay wax ay waan guriga inay joogaan waxa ay qaar in la weydiiyo and hobbies ka travel ka patient in la weydiiyo okay isidoo kale waxa stress ku ci karo and okay drug history in la weydiiyo karo oo ah qofka hadda koor daawooyin soo isticmaal ma jiro inta badan daawooyin ku xawaay steroids ka contraceptives ka oo la hortaga ilmaha iyo warfarin daawooyinka anticoagulation heparin aspirin allergy in la weydiiyo inaa weydiis qofka drug history marka weydiinaysa waxa uu muhiimsan xawaay waa inaa weydiisa allergy to drug qofka allergy mu ku yahay drug ama food ahaato hadii uu allergy ku yahay inaa weydiis okay previous significant drug side effect hadda koor qofka inuu daawo dhibaato ku noqdo in la weydiiyo and waxyaabahaas inaa weydiin okay so waxa